waxaan u aragnaa oo aan tuunsanahayba in saxaafad badan la askariyeynayo oo la qarameynayo la shaqeyn meyno hayad gaara annaga sirdoonka iyo milatariga iyo booliisku way noo siman yihiin kulankaasina waxaan u aragnaa kulan la khalday saxaafadda xariirta ee ka qeyb gashay waxay noqotay in warbaahintii la kale xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hay-ado aanaan wada shaqayni amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyayaasheydii xidhanaya marna odhanaya kaalay aynu wada shaqayn araynta sharcigu ma aha in qofka ogolaansho la-aan xaruntiisa lagga qabto sida oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa u saxafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto waa qalad in qof bilaaadana gacanta loola tago sharciga in gacanta lagu qaato maaha weriyaashu waxay waramaan bulshada waxay codo yihiin bulshada محمد يعبد عبد مالك نهوا حي سجارة وقت ما منا ورياشة حارانا إن قفس إسشر عدرها ليس كحرة إسشر عدرها وشيل وقشرة إن حرية دي سلعة قاعدة قلب كي بانان هينين ومبلط يدي بنا نهينن وألعاب تيدي كله برفت كابنا هينين ثانو حنا ورجنا شر عدرها كله يقف كله أيام ورجنا بسم الله الرحمن الرحيم مركو جورس إله إبام هلا كلن كان بل مادين كم بلادنا سوي مادن قيبك مده ورباهين تكاول قشة

xadhigga labada suxufi ee waaweyn gudoomiyaha mm t v maxamed cabdi sheekh ilig iyo wariye cabdimalik muuse coldon ilig waxaa si sharci dar looga qabtay tkiisa iyo xaruntiisawarbaahineed isagoo waliba shaadiisa gudana halka abdimali muse cod lagasoo qabtay gobolka todhelabada xaigba looma marin sif arcia waa xaig arcidar ilig waau dheer in xaruntiisa la burburiyey qalabkiis la qaatay waakami waliba إن محمد أندر أو يسوق كم ورياش إم إم تي في أو كي لسوبة هي لربا حد يكون عايز يمرك الحرية ورية كستة الله حرا أو سومالي لنا ما وريا ورية لاصا مرسى فشرعية إلق يعول ما أنت وحي حرية مدة الحرية طبعا عشا عيد ما يهور كين المحكمة محكمة دي كهذا كهيدا اللي هدي أي قلد ليه هنا ترى ذا قلد بال ليه دين. هدي أنا قلد الله هنا فسيح لما هور كين عدالة دري مركي weriy kasta oo lanaga xidaan waa cynka alkulanka waaan isugu nimi inaanu cambaarayno xadiga inaanu nidhaahno weer ka jooga oo ragga wariyeyaasha dalkooda wuxuu qabanayay halkan ku dhaqmay ku dhashay warbaahinta ka bilaabay waay araga ku a usoo celiy oriyadoodi wriyyaahayaala nabcasindaodariyyaaa dalkodayaanabcasin ilig iyo cabdimaali waxaanu lena orriyadooda haloo soo celiyo dhowr jeer hore waa laga hadlay ilaa inta ay ian yi waanu hadlaynaa aamusimayno waayo waa qayb warbaahintaydii kamid a warbaahintu ma aha labadanoo keliya qaar horaa la xidha labadanaa la xidhay qaar dambaa la xidri doonaa dabada isku wada hayaa iyadoo warbaahintaasi naga xidan tahay oo labadaa inay naga xidhan yihiin haddana waxay noqotay in warbaahintii lakale xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hay-ado aanaa wada shaqaynin amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyeyaashaydii xidhanaya marna ohanaya kaalay aynu wada shaqayn taasoo kale anagu waanu cambaaraynaynaa anagu dawlada wada shaqayn baanu leenahay laakin haayad iyadu dadka qaqabanaysa iyo saxaafadii oo iyadu baadis ku jirta oo dadka waxu soo tabinaysa oo ka maatida ah iyo ka aan hadli karin iyo ka dhibaato tabanaysa muxuu ahay dhibaatadeeda soo gudbinaysa ma aha in hadana inta qol lagu xidha layidhaahdo waynu wada shaqaynanaa i ahadlina wanu cambaaraynaynaa xaiga ilig ilig ma aha markii ooaada la xido cabdimaaligna maaha markii koobaad la xidho waxaanu leenahay raggaasi waar rag waayo araga waar rag waddankooda wuxuu qabtay waar rag hadalkooda meel dheer gaarho waar ka daayo oo raggaa xurriyaddooda usoo celiya haddii aad dembi ku haysaana geeya maxkamadda rayidka ah waxaan halkan aanu ka cambaarayneynaa oo aanu leenahay waxaa socdaa waa wax sharciga iyo dastuurka somalilan kasoo horjeeda xadrhigga loo geystay guddoomiyaha m m t v maxamed cabdisheekh ilig oo imika muddo ku dhow toddobi iyo toban maalmood xidhan isla markaana waqtigii sharcigu ogolaa inuu xidhnaado ama maxkamad la, la Ma horgeeyo aan ilaa imika la horgeynin waxa ayaan daro ah in somalilan dastuurkeedu wuxuu dhigayo iyo waxa socdaa ay yihiin wax aada iskaga soo horjeeda oo aan iswaafaqayn sharci darro iyo dastuur jabin weynna ah maadaama oo markii hore qaabkii loo qabtay ay ahayd qaab aan sharciga waafaqsanayn oo waaran iyo ogolaansho maxkamadeed aan lagu soo gelin xarunta m m t v isla markaana laga dhex qabtay ilig oo barnaamij toose ku jira shaqadiisana gudanaya sidoo kalena wariyaashii joogay oo andar ka mid ahaa tacaddi loo geystay gacan qaadna loo geystay in waxaasoo dhamay ahaayeen waxyaabo ugub ka ah somalilan oo dastuurka iyo xerarka somaliland ka soo horjeeda arintaasi waa midaan aad u cambaareyneyno waxaanu leenahay hay-adaha sharcida hay-adaha sharci dejinta hadday de yihiin golayaasha wakiilada iyo guurtida iyohay-adaha kale ee dhinaca shasharci ka shaqeeya dhammaantood waa in ay isgarab taagaan waxyaabaha sharci darada waa inay kasoo horjeestaan waxyaabaha sharci darada ah ee socda isla markaana ay u doodaan xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay maxamed cabdisheekh ilig iyo cabdimalik muuse coldon oo ilaa iminka aan maxkamad rasmi ah la horkeenin arrimahaasoo dhami waxay muujinayaan inay kasoo horjeedaan waxyaabihii lix sano ka hor xisbiga kulmiya uu ka ololeynayay ee ahayd saraynta sharciga sarraynta sharcigu ma aha in qofka oggolaansho la-aan xaruntiisa lagaga qabto sidao oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa u saxafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto dhammaan falhalkaasi waanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay muddo ka badan laba wiig ayay ilaa imika sharci dare ku xidhan yihiin maxkamad la hor keenayna aanay jirin waxanu leynahay adii dembi lagu haysto waa in maxkamadda shacabka la hor keenaa

safe sharcidaraa lagu xidhay oo aan loo soo marin nidaamka caadiga ee ka jira dalka maxamed cabdi sheekh wuxuu cihan yahay lix iyo toban cisho isagoo markii horena si sharci darraa lagu soo qabtay lix iyo tobankaa cisho oo ay maanta ku jirto ma jirto wax maxkamadoo la horkeenay xukuumadda somalilan iyo cid kastoo ay qusayso xadrhigga maxamed ilig nwaxaan ka codsanaynaa in lahorkeeno maxakamada shacabka xaquleeya hadii dambi lagu haysto in lakeen faylkii waxaweyaan waa xaaraana in qofsi sharcidaraa laskaga xidho in si sharcidaraa jeel ugu jiro in xoriyadiisi laga qaado qofk waxaeyan dhallinyaroa oo labaatan sanadood dalka ugusoo shaqeynay duruufo badan oo haysta haddana maanta markauu cagihiisa isku taagay in la yidhaahdo labadaada lagood kuma soconayso taasaan anaga u aragna qof xorriyaddiisii laga qaadayo waxaanuu aragnaa qof layidhi ma socon kartid yacni waxa weeyaan waa maalinta laguhiisa isku taagay in la yidhaahdo n ma ma socon kartid ayaanuu aragna inay sharci darro tahay waxaanu halkan unimid inaanu cambaarayno xadhigga xagdarada ah ee lagula kacay guddoomiyaha telefishinka m m maxamed ilig iyo sidoo kale wariye coldoon oo isagana magaalada barco laga soo xiday وحنو أرجنا حري قاسير لبدو بين يهين سفشر الدراع الراع وارن لو لبدو دبوا حلقو قبصي سفاء عن نظام كدولة دمو يتصور كدل كبال مرسن إلي حرونتي سايا لقو صوير راي وعلى قبطي وعلى حري وح وقف موادنا وجناع سبوسمي كمبني الدبوش قاليسي إمكانيات ك xarun warbaahined looga baahan yahay oo intuba dhaqaale ay kaga baxaan buu sameeyey waa nin dhalinyara waxay ahayd qofku ma baxsanayo in warqad waareeno loogeeyo uu iman karaa maxkamadaha laakinse in la weeraro la qabto sidii qof deedembiyo waaweyn galay in gurya loogu dhaco waa qalad sidoo kale codoon burco in lagu soo xido oo hargeyso toos loo keeno nidaamka dowladnimada iamka bilaadanka baalmarsanta waalidkii oo magaaladaasi jooga saldhig baa jira xabsi baa jira wax kastoo maxkamadaa jira in burco lagu daaya ahayd laakin waxaan u aragnaa in ay danaynayso dowladu kiiska codoona sidoo kale jirdil baa jira andar loo geystay aynu sidon muuqaalada ka arkayni waa kiisaska aan duugoobin waa qalad in qof bilaaadana gacanta loola tago sharciga in gacanta lagu qaato

waxaanu cambaarennaa inaan weli wax talaabo ah oo xoriyadiisa logu soo celinayo aanay weli qaadin xukuumaddu waxaan ku baaqaynaa in xoriyadiisa si degdegah logu soo celiy aaatiomaliaduwaaba waaba ay abiwaxaa kamid a amr waa ogsooa aad uubint ubilwdaywaaala ihay inka badan an wariy waaa tasi cadanysaa halka ay somalilan ka taagantahay xoriyauwla kulanaya waxa daaran yahay inaanu cambaareyno xaiga iyo tacadiyada iyo waliba dhibateynta laguhayo warbaahinta kala duwanee somalilan oo aynu ognahay in bisan gudaheeda lagu xiday somalilan san suuf oo kala duwanwaxaan aada u cambaare hada xidan gudoomiyiii telefisnka mmt v maxamed cabdi shekh ilig oo isagoo hawlasha ku jira xaruntiisa laga dhex qabtay qalabkii telefishnka la urursaday nidaamkaas ahaa nidaam runtii aad u aldan oo sidi muuqaad laga arkaraga akaaoogal daqm sidi burcad okale sida qalaba oo ry walba akasoo duubtay arintaasiwaan cambaarnna sidoo kale waxaan cambaara aiga lagula kacay wariye samafale cabdimalik muuse coldon oo isagana lagasoo qabtay magaalada burco auiyias miku xia magaalada hargeysa muddo todobiyo toban cashaalixyo toban maalmood iyo todobiyo toban habeen waxaanu leenahay xarigu xalmaaha n haddii aan dub ugu noqdo labadaasi <mimitimates> suxufi mudada ay xidhnaayeen lama horkeenin wax maxkamad bulsho ah ilig wax la hor keenay maxkamadda militariga arintaasi oo gaf sharci ahayd khalad ahayd aada looga dhiidiyay iyadoo ay saa tahay oo khaladka hora la galay oo khalad kasii horeyy ahayd in iyada loo soo mari nidaamki sharciga laiala qabtay qalabkii la jiabiyey jirdi la geystay hadana ilaa hadda aan maxkamad lahorkeeni waxa codsannodn mar sadeaodsan in saufint lahorkeen maxkamada hadii ay dembi leyiiin dembigooda lagu qaado oo la cadeeyo o bulshada loo cadeeyo hadii s aanay dembi lahayn loo soo celiyo xoriyadooda waa maxkamad loga meerma arasido ale waaaa inaaafad lafteed loosoo dhigtay oo warbaaint lakala qaybinayo

anagoo kamida qaar kamid ah warbaahinta magaalada hargeysa waxa weeyaan xadiga walaalahayo saaxibadayo cabdimalik muse sheekh coldoon iyo weli maxamed cabdisheikh oo lix iyo toban cisho muddo maanta laga joogo ku xidan magaalada hargeysa islamarkaana ku xihan sifa sharci daraa wariyaasha waxa waramaan bulshada waxay codi yihiin bulshada maxamed iyo cabdimalikna waxay si gaara uga tilmaamayeen wariyaasha dadka sida gaarka u caawiya maxamed muddooyinkii ugudabeys wnagila soconay lifekiisii dad badan buu noloshooda waxka bedelay caafimaad daro badan oo wadanka jit usoo bandhigay coldoonna waabaynu ka warhaynaa waa samafale dad badan buu noloshooda bedelay labadaa wariye oo ku suntan inay yihiin samafalayaal bulsho ayaa waxay si sharci dara ugu xulan yihiin magaalada hargeysa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda somalilan iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo qeybaha sharcigaba in labadaa nin wariyaasha lahorkeeno sharciga islamarkaana ay cadaalad helaan bcause iminka waxay ku xudan yihiin cadaalad daro maxkama am horgeyrada lii toan cisha la ska haysta intaasoo saacdood ba xoriyadood maqan tahay dadbay leeyii ehelleyi dadbaa kuxidhnaa iminka dadki shacabka waayraadinaya waa nimaa lag xuay waabay xog dadki wax loga waramo anaguna ma oan karno e warba kama hayno meelbay xua daawaaanraey iny maxamed iyo cabdimaali bay helaan cadaalad إسلام كان شرع الهور كانوا هدي وحلقوا حيو هدي كان الحرية دو دلو سعوديو ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التاليسوم محمل وحي كود ياريسي أديق انترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بلك انتو سوقو لنا هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل <سؤال> <سؤال> abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso iadmua